xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambalyeeyay guddida nabadeynta beelihii ceelaf weyn ay ku dhex martay dirirtu. Waxaanay sheegeen labadan mas-uul oo ahaa afayeenka xisbiga mucaaradka wadan iyo sidoo kale xogeeyihii warfaafinta ee xisbiga Ucud inay nabadeynta ceelaf weyn guul u tahay qaranka Soomaaliland, gaar ahaana dadka dega deegaanka ceelaf weyn. Waxaanay yidhaahdeen, waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay annagoo ah xisbiyada mucaaradka inaanu maanta halkan ka hambalyeyno cadceedda nabadeed ee ka soo baxday ceelaf weyn, taasoo Soomaaliland dibad iyo gudo aada loogu farxay. Waxaa la social media ay arkayseen 8 qodob ee odayaasha deegaanku soo saareen. Waan hambalyeynaynaa, waxaanan si gaar ah u hambalyeynaynaa odayaasha iskood isu xilqaamay ee kala hogaaminaya Boqor Cismaan, Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliland oo dhan waydin ku faraxday, waydin soo ducaynaysaa, garabkiinay taagan yihiin. Xalay toole, waxaan ku tukaday masaajid looga ducaynayay, baan ku tukaday salaadii maqrib. Dibad iyo gudo waa lagu farxay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayna xabad joojinta ka dhacday ceelaf weyn, qodobada laga soo saaray kaalin weyn baa ku leedahay. Qodobada qaar idinkaydu khuseeya ku jiray nabadda ceelaf weyn waa ka soo baxa. Waxaanu jecel nahay inaanu si weyn u bogaadinno hawshii qiimaha lahayd ee shalay toole ka dhacday deegaanka ceelaf weyn. Labada reerood ee walaalaha ee deegaanka wada deganay lahay ku abuuray ay ku gaadheen heshiiskii taariikhiga ahaa, ay horkacayeen Boqor Cismaan oo Maxamuud iyo Suldaan Saleebaan. Runtii waxay ahayd wax lagu diirsado, waxay ahayd wax ummadda faraxti geliyey, waxay ahayd wax loo riyaaqay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadcelinaynaa sida wanaagga leh ee hawshaasi ay ku dhammaatay. Waxaanu mar labaad hambalyeynaynaa odayaasha isku xilqaamay iskood inay dhiiggii iyo dhagartii dadkooda dhex taallay ay dhammeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, bartaa ka wada. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha xisbiga, afka taageerayaasha xisbiga, inaan baaq kooban u dirno dadka deegaanka degan. Waxaan leenahay waxaydun tihiin hilba wada dhashay, waxaydun tihiin dad isku deegaana, waxaydun tihiin dad Ilaahay meel ku wada oomay. Waxaa maanta idinku waajiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku mana sheeganayo inuu dhiiggiinnii kala badbaadiyey, inuu dadka Ilaahay idiin soo diray. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.